baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada ee kontaynarada xambaarsan ee labada buundo isaga dhex dusana mamnuuc ayay ka tahay. Baabuurkii lagu helo asagoo labada buundo maraya waa lagala wareegayaa, qof noogu imaan karaana ma jiro. Waddadan waxay ku waa waddada leh labada buundo ee keligood ku yaalla magaalada Muqdisho. Waddadan waa biri iyo xamar jabjab maamulkooda iyo dadweynahooda. Waxaan ka rabnaa inay siday hadda u taallo ka beddelaan. Sida ay u taallo waa si ceebeed, siday u taallo waa wax qashin iyo gudaafad ah. Dhiiqada iyo wasaqda ay ku soo daayaan waa inay ka daayaan waddada. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinkii nasiibka u helay dib u dhiska. Maantay kuma taallo gobolka Banaadir oo dhan, wadda foolxumada kala mid ah. Marka maamulka iyo degmooyinku inay inta xishoodaan waddadan wax ka beddelaana laga rabaa, oo nadaafaddeeda isu xil saaraan, wasaqda ay ku soo fasaxayaanna ay ka joojiyaan. Arrintaas waa arrin la iskula xisaabtamayo. Min maamul iyo shacab waa la iskula xisaabtamaya arrintaas. Warkan war sahlan maaha, ha fududaysanina. Ma aqbali karno waddo malaayiin doolar lagu bixiyey inay sidaas u taallo, ma aqbali karno. Marka aan u soo noqdo hawsha maanta aan u nimid, maanta waxaan u nimid in buundadan la dhiso oo dhismo fiican ay hesho. Dhismahaas waa dhismo uu fulinayo maamulka gobolka Banaadir. Waddooyin badanaa la dhisay, qaybo badan oo ka mid ah qaybaha danta guud ayaa la dhisay, laakiin buundooyinku ma helin dhismooyin. Maraan rabnay inaan arrintan shaqo ka qabanno mar sii horreysay. Qolaan kula heshiinay, qoladii waa ku fashilmeen inay shaqadaas qabtaan. Maantay ma jirto cid aanu xil saarnay oo nooga wakiila, annagaa gacanteenna ku dhisanayna. Maamulka gobolka Banaadir ayaa gacantooda ku dhisanaya, iyo sidaa darteed waxa lagu dhisayaahu waa canshuurtii laydinka qaaday, waxa dhisayaahuna waa maamulkiinni. Marka ka ilaalsha wax alla wixii dacdarro iyo qaabdarro u keeni kara. Baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada ee kontaynarada xambaarsan ee labada buundo isaga dhex dusana mamnuuc ayay ka tahay. Baabuurkii lagu helo asagoo labada buundo maraya waa lagala wareegayaa, qof noogu imaan karaana ma jiro. Waddooyinka badan oo magaaladu ay leedahay ha mareen, laakiin buundooyinkan uma adkaystaan baabuur xoog badan oo kontaynar dhaadheer saaran yihiin in lagu jiido, oo sida maanta laga dhigay laga sii dhigo ma loo adkaysan karo. Waxaa sidoo kalena aan loo adkaysan karin sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, baalayaashan culayska badan oo buundada korkeeda inta la suray la isaga tegey. Baallooyinkaas marka waa in laga dulqaadaa buundada, degdeg looga dulqaado. Haddii aan laga dul qaadinna waa inaa tallaab degdega laga qaada. Waxaa u xil saaran hawshaas waaxdeenna howlaha guud iyo maamulada labada degmo ee Waaberi iyo Xamarjajab. Waxaan aragnaa meel aan gacan ku dhisayno oo laba gacmood ama saddex gacmoodna lagu duminayo. Waxaasi marka wax la aqbali kara ma ah. Bulshada marka doorkooda inay qaataan rabaa. Buundada ayagaa leh, waddada ayagaa leh, dhammaan goobaha danta guud dadku ayagaa leh. Inay ilaashadaanaa laga rabaa, oo ay maamulka ku soo wargeliyaan
هذا واحد ضيعه أما كحد جذوه أي أركان وياه ووحي وذليهن إن شخصيات إذا تكرف لنا سيد دونان كي يلنا وحلا أقبل كرمه مدن ريال وأن إذا كجمع هذا علنا يا مدن ريال يمرون وإذا كجمع هذا علنا يا سيدا عاد سوء بابوشين لوغونا سوء دويسين وانتي دقمو ينكين حسي ياشي وحان ان بدن جعلان لهين انا سيقارة وسقوح القانتان بلعضة اي النظافة دا دقمو ينكين اي ودو ينكو دبا قوبها الدن تقود معمول لدى حل قارة هكسارا ددوين هنا حل قارة ايه كسارا انا ينكسوا فسيحين وحيابها وسقضة يا دع درد أهو الدوين. الرنتاس ورن آدي آد آدي آد دبعت أقوه ديجانك آدي آد دبعت أقوه عاف ما تكبل شدة. سد درتيد لقب الله بوقت كان وين على على لقوق قاضو مجالدان لما أنت وحن كربنا إني نقطم يعني مرايد يضلك كما ربنا مال ديقوي وسق إيطال إني نقطه. سيدي درتيد دق مكستا مامول كيدا هي الشعب كيدا وحالق الربا إن كل الترتمان دق بوين ككلا سيدي أسوأ بن بندق الهايين بلع هي النظافة وحد مودة ما شعروا كلا إن لا يرسوا بندق فول حمو مركا أريد أسأل بدلو وحي مامول كأي ددوينها كتها عيب إن آن مال والبا أرجنا فول حمان سداس أطال مركا واحدة يعني ما أقول قبل كبنادر غيبت أقول أدن أما هاتو جديد كغش كقاضة أما هذا باللضة وحيابها لمتك ديارو دين لي كالنتي إنه جوتا سما ملك السرنا أو كالنتو ذا أي أجوتان أرنتا كوسا بسنت اسمها وددا أما بوندا يعني راهدو وحالة غيرها هي يعني شركة ده لسيسة إنا يسنو قد عفسين اسمها مدبلة لبدا الدقمنا وحالة غربا إنا يلشقيان إنتا اسمها سعيس عدن سبوح لإنا يلشقيان سيئوسو رقشو مدداس الواقو تلقلي أو أيان لكل من وحق بدا هدي أهان لهي جيتكا إلا سوامر سينا يقلب قد اسمها إيا هدي أي جيري لهي أباق أي كوئي مال لهي العقبات نوع كستوئيتا وإن لوفضو دايو وإن لقلشقيو وإن قعان لغسيو أنت هسيا ربع هنا نرى هذا وانور فرنت هاي دقة دقي وانور قبسو ميا هذا قال لي إدبو ما أنت أيو نور بلاب ميا وحن رجينا يا مركا ما أنت مركا ونور بلاودو أنا ونقصو جب جب مو بالمدة مدة بالله جودهت شركة هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha